بسم الله الرحمن الرحيم سيدي أركيسان مانتا كورم كي ونورنا ميستر موايي بقول صدني استقال حلمان على الربي بقول صدني صدح على الهلي صدح حلمان على دمانات وحاد يا دو حما حلمان على صاحب بدايا وجوغا مغادا مقدشو انا مانتا كورم كي نورنا ميستر وايان سيدي موشين كي حلمان دي كاني انا نورنا ميستر نو وان مانتا غوان وغارنو سيدي قدومي وشيغيبا سيدان ماشا كار كايي aan xilibanadii mooshinka keenay badankood ma joogan ayay kaana mooshinka keenay waxa moodaa in waqti badan la luminaayo teeramkan intuu furan yahay baarlamaanka waxay tahay inaan ka faa'iideysano oo waxaan hor yaala shuruuc badan oo ka mid yahay dastuurka qabiil qolalkiisa in la dhameystiro ilaa haddana maartay maxamed maanan qaban maalin kasta mooshin aan macna gooni sameeyneen oo cad waxa meesha uu socdo oo ay tahay in canshuur la baxsho oo qof walba ilmu dhashay ogihiin ayaa waqti lagu luminayaa waxaan jeclahay inaan waqtigaas la lumin waxaan jeclahay in inta la soo dhameystiro koorumka in maareeytaa la qabto baarlamaanka la dhameystiro kabacdina mooshinkii go'aan laga gaaro marka waa ka xumo maanta uu naga baaqday insha Allah arbacada waxaan ka codsanayaa xildhibaanada saaxiibada dhamaantood inay ka soo qayb galaan inay yimaadaan baarlamaanka waxaan ku macneynayaa waxyaalo badan aan ku macneynayaa xildhibaanada way joogaan wayna imaan karaan way ka baaqsan inay yimaadaan marka waxaan kula talinayaa xildhibaanada inay waajibaadkooda gutaan dastuuriga oo ay yimaadaan baarlamaanka xirasadku wuxuu qabaa cadahay qof walba waa ogyahay xildhibaanadu waa ogyihiin halkaan inaan hadda ku maartay macne wax macnaa ma sameynaysaa waa inay yimaadaan waana in maarta koorb dhameystirtaa xirasadku qabaa mana dhameystirna marka canshuurta la soo rogay xildhibaan iyadoo baarlamaanka aan la keenin waa la meel mariyey haddana way dhaqan gashay marka doodan maxay tahay macnaha ay sameynaysa emotionka wax macnaa ma sameynayso waxa wax macnaa ma sameynayso canshuur waddan aan canshuur lahayn dal aan canshuur lahayn dal maaha dalkeen inuu canshuur noqdaa waxaa ku ilaalmaya adiga xaqa aad leedahay ku ilaashamaya cadaaladdaada ku ilaashamaysa wadooyinkaaga ku ilaashamaya caafimaadkaaga ku ilaashamaya noloshaada maarta ku salaysan dabdamis dabaqyada aarto maanta muqdisho ka dhisano dhirirka badan laba dabdamis ma lihin dabdamisaa waddan hebelaa dabdamis nagu deeqay aleena waddan dhan qoomiyad dhan oo jirtaanana waxaa loo baahan yahay degmo kasta saddex dabdamis oo ayadu ay leedahay inay talaal rabaa mana taala waarta magaalada muqdisho hadday biyuhu gooyaan ay biyuhu xiraan ma laba mari kara magaalada waa istaagaysaa intaasuna waxay u xirantaa dhaqaale dhaqaalena waxay ka yimaadaa shacabka shacabkuna waxaa la rabaa dhaqaalaha ay dhiibaan ayaa madaxda dowladda iyo maamulkuba ay ku agaasimaan oo ay u agaasimaan ugu shaqeeyaan saas waaye marka